dabcan qeyba qaybtii afraad daawadashana qiimaha badan naxariisiio nabadgelyaa korhasaliga nigaalabadi jibcaa barakooyinkae banadi kori ha noqden daawdashaa qiimaha badan ee qodobada mid yo labo wararka waaweyndhinaca cbdusyaa ee dunidoo dhan intaana u gelin horta wadanka caalamka islaamka ku dadka badanin i ficaqa aana indunesia waxa uu kamid yahay wadamada farkotiriska ee caalamka ee laga ogolyahay in laga cuno maxay hilibka eyga taasi waxaa cuna bulsho gaara haseyeeshee wadanka dowlada ka talisa sidaadaraadeed beriihii ugu dameeyaoo dhan waxaa soo badanayay cawaaqib xumada ka dhalatay arintaasi ay ku jiraan xanuunada kaleeta duwan ee laga qaado iyo waliba cudurrada u kamid yahay cudurka raabyada oo kamid cudurrada ugasiiu qaar kamid a dadka hadaba ka ganacsada hilibkaasi oo dadka qaarkoodna siiya hilibkaasi kana iibsada ayaa af labadii yaaday kadib markii uu ku dhawaaqay gudoomiyaha magaalada ugu weyn ee hilibkaasi aida laga qasho ama laga cuno in ay gebi ahaanba ay joojinayaan gaar ahaan ayaa layidi in ay manuucayaan in hilibkaasi la cuno haatan dadka hilibka ad no ka ganacsada ayaa waxay sheegayaan inay arintaasi aada iyo aada ay oga xun yihiin oo aysan haysanin nolol kale ooay ka helaan sida dukaanka ama dukaanka cuntada loo yaqaano macio restaurant oo sa u kamida kuwa hilibka ayga lagu qasho gobolka waqooyiga sullowesi waxaa uu ka midiyyay gobaha sida weyn looga ogolyahay hase yeeshee berihi ugu dombeyeya oo han waxaa jiray ololo aada u xoogan oo dadku ay ku qaadeen maayarka oliada carol sanduk kaasoo lagu tilmaamay in uu ogolaaday ficlo aada iyo aada u xun inkastoo maamulkaasi uu yahay maamul goboleeda madax isku maamula ama dadka ismaamula haddana indonesia aada iyo aada ayaa berihii ugu dambeeyay lagua cabanayay magaalada tomohon oo kamid a meesha ugu weyn hilibka lagu qasho ayaa la sheegay inay dadkii imaajira dalxiisayaasha a ka carareen

war qoraal waqooyiga kuuriyae soo saartay ay waxay ku sheegtay in siinta diyaaradaha f xteen k ukraine inay la mid tahay inay doonayaan in hubka nucliark laisla dhaco islamarkaana ay ku kasbaan dowlada rusia isticmaalka hubkaas ran cntrns ck wakalaa warark layia aya warku tilmaantay aria ilaa hadeerto waxaa la sheegay in aan lahaynin meydkii ninkii lool jiray bergeshin dadka qaarkood ayaa ku tilmaabay il inaan la helin ninkaasi meydkiisa inay ka dhigan tahay ayaa layidhi xogo aan la kasaynin waxaa soo baxaya warar isdiidooyina laakiinse qaar ka mid a dadka kasoo warramaya meesha uu shilku ka dhacay ayaa sheegay inaan ilaah deerta la caddeynin arintaasi flight ratar ton for fleihtka loo yaqaano oo isagu ah bar sweden laga leeyahay oo iyadu hilaadisa lana socota dhaq dhaqaaqa diyaaradaha oo la geliyay diyaaradda ayaa la sheegay in la arkayay iyadoo diyaaradu marna kor u kacayso marna hoos u socoto sida ay wararku sheegayaan ka hor intaysan barburin waxa uu sheegay raadaarkaasi in diyaaraddu ay duuleysay lixdii iyo toban daqiiqo markay ahayd galabnimadii waqtiga markaasi dalkaasi isla markaana ay u muuqatay mid marna korkacaysa marna hoos u dhacaysa af bisha maalintii arbacadii sida hadalka loo dhigay fald raadaar waxay kaloo sheegeen macluumaadkaasi inay yihiin

ayuu sidaas yeeli jiray ayaa layidhikadibna waxaa uu wargeysku sheegayaa in labadii diyaaradood labadiiba lasoo riday

taasoo boqol iyo markaasi lixdan kilomitr u jirta aaga dagaalku ka socdo ilaadiina kun iyo shan boqol oo kilomiter ku dhowaad ay magaalada mosco dhinaca bari ka soo xigto waxaa la sheegay in mister putin halkaasi uu ka hageyay jiida dagaalka sida ay sheegayso wasiirka wasaaradda gaashaandhigga e dalka u k oo iyagu sheegay inay indheindheynayaen dhaqdhaqaaqiisi ugu dameeyey arimahanoo dhan waa arimaa muujinaya in maday dalkarusia weli hlistiis <laughs> taay mid ada u weyn dadkaqaarkood waa ku tilmaameen inmwa muujina in mr piin uu awoodisirdoon iydadka ka horimaainku caabiyo intaba ay siisocto diyarad dagaaaswaay eryademr bacs id wark shega diyaad dagaa oo oag markabad muddo ka yar saacadood ayaalayidhi kadib markii shalay galab sidoloo kale loo eryaday qaar kamid a diyaaradaha dagaalka ee wadankaasi gaar ahaan mig td on ayaa cayriyay qaar kamid a diyaaradaha dagaalka ee wadanka norway oo marayay baddaa loo yaqaana princ rinc ayaa isku haleeleen dhinaca waqooyiga arctic sida ay sheegayaan qaar kamida khubarad dowlada dalka russia ayaa sheegtay inay ka hortagtay nooca r igh r h a cden loo yaqaano oo iyagu ah gomeera halkaasoo norway leedahay dowladda norway ayaa cabashada ugu dameysa u dirtay dowladda dalkaasi rusia ama digniinta loo yaqaano digniinta dhinaca canaliska la isticmaalo warwareynta militery military la xidhiidhaya waxayna sheegtay in haddii ay kusoo noq noqdaankawada ay qaadanayaan tallaabooyn hor leh o dhibaato aada xogan keeni kara dowlada rushia ayaa dhowr jer ey usheegtay wariyaasha inay gebi ahaanba daaka reer galbeedka ay ka qaadi doonto talaab aadaada uxoogan ayinaca kale h imahaleh iyada oo aduunku doonaymarma in helo xogo waaweyn oo wax ku oola oo dhinaca caafimaadka iyo horumar inlaga sameey arintan caaimdlu ayaa khubaro isugu jira turki iyo maraykan waxay ku dhawaaqeen markii ugu horeysay in ay heleen tallaal sahlaya in laga hortago xanuunka kankarada ama kansarkautaqaan a omali ankarakansarka utaqaanid ee dumarka ee ku dhaco gaar ahaan maasaha waxaa la sheegay in arintani ay tahay xanuun laga hortegi karo gaar ahaan kan horaadada dumarka ku dhaca iyagoo sheegay inay waxweyn ka tarisaan jaamacadda niitotrgmelcentr ayaa sheegtay in toban qof lagu sameeyey markii ugu horeysay tijaabo taasoo shaqeysay rofor atil soran oo jaamacada n orecentr ka hawlgal kmid khubarada hormouda ka ahbaritaan ayaa sheega intaydilqof ninka asl kasoo jeedadalka turkiga ay wu kamid yaa khubaro tobanaan gaaay oo sanadihii ugu dabeeyo dhabaadayay in la helo xanuunkan wax lagu xakameen karo marka laga hadlayo xanuunka kankarada kencer-ka waxa uu yahay xanuun dilaa ah laakiinse labada cudur labadiisa nooc ee ugu xunxuno waa kan ku dhaca sambabada iyo kan ku dhaca naasaha dumarka ama haweenka ayaa layidhi sidaas waxaa lagu shegey warbixinta waxaa layidhi kan horaadada ku dhaca waxa uu leeyahay dhibaatooyin horle oo ah inuu jidka kale ku faafasya daraadeed

واعف ماتك بدك حكاوية أمان الله